اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله صورني ولا نكفرك ونخنع لك ونخلع ونترك من يكفرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد نرجو رحمتك ونخاف عذابك الجد إن عذابك بالكافرين محيط صور ولا لا وانفعنا بما علمتنا وصور اللهم ارجح بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير ونسألك اليسر والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة اللهم اكفنا سودوا ولا ما انت واحد بدل ما قال لنا امين والف بين قلوبنا امين وكلنا ولا تكن عيد مبارك عيد مبارك اللهم من كان لنا فكلا ومن كان للاسلام فكلا اللهم سودوا ولا لا سورا ومن كان للاسلام فكلا اللهم عونك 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 يا الله سود واد ولا لا اللهم عونك ومددك يا الله للمجاهدين سود واد صور واسك بلا بنينا عونك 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 يا الله للمجاهدين في شمال السودان سود واد ولا لا عونك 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 يا الله سي بارتاجي سود واد واسك بلا بنينا assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal meel kasta dacallada adduunka joogtiin jimco mubaarak waa maalintii carafada jimco mubaarak annaga subax hore noo tahay 12:17 maanta waan ka xumahay shaqsi ahaanteeda inaan soomay ahayd ma soomin aad iyo aad baan ka xumahay ma ilaahay waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf shaqsi ahaanteeda ininkana dembi dhaaf baan walaalayaal nii weydiinayaa dad badan oo qaarkoodaan iga soo cabanayaa jiro walaalaayo waa maalin carafa waxaan niga codsanayaa inaad caafisiin aniguna waan na caafiyey waxaan ileeyaa ina ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu aniga ii dembi dhaafo shaqsi ahaanteeda intay daawanaysana u dembi dhaafo walaalayaal ciid mubaarak baan ileeyahay ciid mubaarak baan ileeyahay ilaahay waxaan ka codsanaynaa intii ummadda islaamka dhimato dhan intaan garanaynaa annaku intaa garanayseen innaku ilaahay inuu u naxariisto ilaahayna waxaan ka baryaynayaa rabbilcaalamiin gaalada canfarta ah ee odacaliga etoobiya degan iyo gaalada axmaarkays wata ilaahay dadka islaamka ee ciisaa ee la dulmayo inuu ilaahay ka qabto iyaan ilaahay ka codsanaynaa ilaahay waxaana weydiisanaynaa dhulka ay ku taamayaanna ilaahay xabaalahooga inuu ka dhigo qarba ciise iyo cundhufi iyo cadaytu iyo uuqla tajuraba ilaahay inuu ka dhigo xabaalahoogan ilaahay baryaynaa waa maalin carafa inta muslimana ilaahay oo hadday canfurta muslimna ilaahay dambi dhaaf nin hooyadii u tegaya shaqsiyadeeda qof islaam uma haysta anigu ilaahay dambi dhaaf walaalayaal waxaan niga codsanayaa barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bulshada iyo arrimaha qurbaha aan joogno ku saabsan mar waliba walaalayaal inaan ka hadalno siyaasadda jabuuti maaha siyaasadaha kale soomaaliya maaha ma maanta waxaan isdul taagaynaa waxa ka taagan dhinacan aan taagannahay qurbaha walaalayaal qurbaha waxaa batay qoomaluudnimadiibaa badatay qoomaluud ayaa batay nin nin guursanaya naag naag guursanaysa oo sharcigii la sharciyeynayo xataa masaajiddii salaadada jimcaha dadka lagu qasbayo inaa laga dhaadhiciyo diinta islaamku waxay ogoshahay nin nin u tegey naag naag u tegey shaqsiyan shalay maayo daraad laba cishoortay video baan ka hadlaya iyadoo waxaan dhaliilayay khadraxayd inaan ka dhasha caynaashe oo aniga la odhan hadho muxuu guursan waayey baan waxaan u guursan lahaanaa waa dhibtaay oo kale naagtii waqtigan la jooga gabadha islaamka tay doontaa noqoto waxay ka jeceshahay inaad guursatid horta waxay ka jeceshahay inay raaxaysato walaalayaal waa wax iska caadiya waxaa kuole maxaa ciyaal igu kalifayaan korinayay iyo ciyaal sidaa maxaa igu kalifaya kuleed anu horta waa inaan raaxaysto nacam raaxada waa inaan tunto weyjaan waxda wax farabadan baan ka hadli doonaa iyo ciyaalka
iskoolada la geynayo taker la geynayo meelaha lagu hayo iskoolada oo la kubsanayo ciyaalka yaraa far jirka shan jirka arrimo badan oo Minneapolis ka dhacay wax ceeba aad ka yaabaysiin iyaan walaalayaal maanta ka hadlayna waa maalin kheyr qabta mar waliba siyaasaddu ma habboona inaan ka hadalno may waxa qurbaha taagan waxa annaga wadanadeeda taagan hadday noqoto yurubta iyo hadday noqoto noor america ayaan ka hadlaynaa iyo dadkii annagana matalaya soomaalida iyo figur biblika sida ilhaan cumar oo iyadu maanta u ololeynaysa khaniisiinta khaniisiintiiba u ololeynaysaa xataa waxay u ololeynaysaa khaniisiin muslimiina inaan masjid loo furo dhalinyar yaroo soomaali oo khaniisiina inaan masjido loo furo haddeed waxay socdaan masjidkii ilaahay ma wax wixii kale beebeen baa masaajiddiiba imika socotaa waxay ku tala jirtaa gabadhaa soomaaliyeed inay qoomaluudka dhalinyarta Minneapolis ku nool iyo hablaha Minneapolis ku nool ee khaniisiinta inaan loo furo masjid lagu tukado jarmalkay ka dhacday jimcihii hore oo nin imaamkii uu soo galay calanka khaniisiinta tusay waa xalaal yidhi maantana walaalayaal waxay ka dhacaysaa mar dhow waa Minneapolis baritolana canada foodeeba nagu soo haysaa gobolkanaan joogo waa gobollada ugu xoogga waaweyn ee qoomaluudku xoog ku leeyihiin intaan barnaamijka ahay barnaamij lamid a isdul taagnin siday caadadu noo ahayd gabadhayni walaalayaal araweela walaalayaal inaad gacan qabaytiin baan gabadhaa rabaa oo shaksiyaan garab joogsatiin oo shaksiyaan alaabaha ka dalbatiin walaalayaal nimba ninkiisaa wax u tara walaalayaal jabuuti dadkeenni hableheenni waa lala dagaaltamayaa ciise waxaa la bromot garaynaya tu haboo maxay tani duruucyaashay bisoo khadraxay bromot garaynayso haboon deeq iyo moojan wax la yidhaha iyadoo jabuuti u dhalin dadkii cusbayaanka la bromot garaynaya walaalayaal annaka qurbaha joognana dadka walaalayna qurbaha jooga ee dadaalaya walaalayaal inakuna bromot garaya inaku sidaa amazon wax uga dalbanaysiin iyaka uga dalbada aad iyo aad ila daawada walaalayaal waxaa jirta walaalayaal $300 aan anigu shaqsiyaan inaan Minneapolis jooga oo sheekha oo aad iyo aad dadka barnaamijka nabadi t v aada uga soo qayb galaa dadka muxsiniinta ciidsiiya dad waxaan ciidsiinay galbeedka jooga hooyooyin agooma ah oo odayaashoodii qacandarra ku dhimteen dowladda federaalka etoobiya iyo odacaliga ayaan ciidsiinay bal inaan idaawasiiyaan rabaa intaan barnaamijkayga walaalayaal aan isdul taagin ila daawad may waa hooyadii dhibaataysnay tani aad iyo aad waa kan ila eega bismi illahi raxmaani raxiim waa walaalaheennii galbeedka walaalkay nabadiid ugu soo diray gargaarka waxay ahayd $300 walaalkiina soo gaarsiiyey ilaahay isagana ka jasaaysiiyo joog aad iyo aad walaalayaal waan gaarsiinay $300 hooyooyinka odayaashoodu ee xaqdarro ku dhimteen dowladda federaalka etoobiya iyo odacaliga gacantooda ku dhimteen walaalayaal lacagtii waan gaarsiinay ciyaalkii waan cidsiinay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin walaalayaal waxaa naga codsanayaay oo kale shaksiyaanteeda masjidkii inay soo garab joogsatiin siiba madrasadii shaksi ahaan walaalayaal saan nii sheegay cishada hore video buuxa waan inii soo duubi doonaa way dhammaatay meeshii lagu weysaysanayay barkadii lagu weysaysanayay walaalayaal way dhammaatay khalaas wax badan kama hadhin inaa dusha kuvertuurkii la saaro unbaa hadhay shaksi ahaan taa way dhammaatay wax badan maaha ee walaalayaal waxaa naga codsanayaa madrasadii inay soo garab joogsatiin walaalayaal naga codsanayaa adduun iyo aakhiraba waa sadaqo soconaysa oo joogtaa taa ma dhammaato maskiid wax galay iyo wax meel qur-aan lagu baranaya galay walaalayaal wax dhammaada maa
weligoodba oolaya ma dhammaadaan aad iyo aad walaalayaal. Maamadan waa maamo reer Jabuutiya, waa maamo reer Jabuutiya walaalayaal. Waxay joogtaa iminka maxaa na yidhaahaa dirdhabay joogtaa naaska agtiisa iyay ka soo baxeen alaab baa ka soo baxday, nabar bay ku yeelatay, waa konseer oo kale. Way ka bogsan kari weyday, way ka bogsan kari weyday. Dhakhtaradii Jabuuti waxba u tari waayeen, dhakhtaradii kale ee Itoobiyana waxba way u tari waayeen. Marka walaalahayow shaksi ahaan inanteeda iminka la joogta, odagaygu waa shoomeer, iyaduna shoomeer baad waxba ma haysan. Walaalayaal waxaa naga codsanaya inaad soo caawisiin telefoonku iyo qofka lacagta ugu diraysiinna shaashadda ku qoran tahay. Walaalahayow qofka soo caawiya, isgargaara, ilaahay uuna gargaari. Shaksi ahaanteeda aniga qof wacanay shaksi ahaan ilaahay mar waliba baryaa inuu dariiqa toosan uu tuso. Bil aadan baanay khaladaan galaa, dad qaarkood aflagaadayga ka dhacda khaladaan galaa. Ilaahay baan saa kala baryaa, ilaahayo inuu idambi dhaafo. Shaksi ahaanna waxaan ilaahay baryaa dariiqa toosan ee saxsan inuu ilaahay imariyo. Inata adduunkan adduun lagu waarayo maah. Ee walaalayaal waa inaan iscaawino. Ilaahay isku naxariista buu yidhi, anna waa nin naxariisani. Marka walaalahayo gabadha ha la caawiyo. Waa kan shaashaduna inateeda lacagta ugu dira aamina ila axmed waa kaa dirdhabay gabadhu joogtaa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 a
inay xala ay qanisnimadu ama geynimadu ama masuuliyadnimadu ay yihiin wax xalaal ah ee fiican tahay la isdhex galo raanti waxa noqday dhacdadii ugu la yaabka badnayd ee intii dad wadan muslim ama dad wadan muslim ay degan yihiin ka dhacda ninka sheekh Khalid Kaysan ayaa ku khudbadeeyay masaajidka dhexdiisa ku ogolaaday markii dambena calanka iyada la wada ayuu dibadda ula soo baxay sadar Kaysan waxaana ka dhacday isla wadanka Germany weliba khaasatan caasimadda Berlin dadka adduunka jooga dhanba ayaa la yaabay commentiyal badan baa lagaga falceliyay arrintan si uu dhacay raanti waxay taasi cadeynaysaa in calaamadihii qiyaamaha mid ka mid a la arkay qiyaamihiinu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantu waydi salaamayaan dhacdada aad arkaysaan waa dhacdadii ugu la yaabka badnaa ee taariikhda ay ka dhacda waxayna ka dhacday magaalada Berlin ee caasimadda wadanka Germany walaalayaal taswiirtani tusayo ninkan hooyadiiba jareer weynaha isagu waa ciisii soomaaliya walaalayaal wax badan baa ogeyn aad degdegina annagana dhegaysta annagu meesha nacnaca lama soo fadhiisano na dhegaysta aad iyo aad walaalayaal jarmalkay qisada ka dhacday waa miskiidkii dhannaabaa loola soo galay jimcihii inaa la yidhaaho qormaloodnimadu iyo zaaninimadu waa wax xalaala waa xalaal nin naag nin iyo nin isguursada waa xalaal naag iyo naag isguursata waa xalaal waa wax aad iyo aad la yaab le walaalayaal dhulkan aan joogno sidaad ogsoontii waxaa la yareeyey dhalmadii covid-19 dadkii waa la taglaalay vaccine wax sidaa ayoo badan waa la joojinayaa dhalmadii iminkana waxaa la rabaa meel kasta khanisnimadii qoomaloodnimadii inaa laga dhigo wax caadi oo free bal u fiirsada tiktoka kuwa foolfool xumo soomaaliya arkaysaa fuad makeup waxaad arkaysaa wax badan oo khanisnimadii waa caadi naaga dhan oo soomaaliya ku faanaya khanisnimadii waa caadi xanuunka kulleyba jabuuti uu jiraa iminka soomaalida ku badan britol jabuuti bay imanaysaa walaalayaal iminkana bal arrimaha ka dhaca minneapolis dumarka waaweyn baa la kubsada bal waxaa ka dhacon walaalayaal ila eega maanta shakhsiyaanteeda videoyaal unbaan idaawasiinayaa waana ii samraysiina ila daawada walaalay annakaa wa xaran laa ilaaha ila allah maxamed rasuul ila dhegaysta waa afar minit me wallaahi waxay ka hadlaysa waa wax muhiima ee ila dhegaysta walaalayaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal dad badan baa igu eedeynayaa fidiyogan soo geliyay laakiin waa u maaragtay afeefta waxaan ku iri wax badan baan ogahay inaan ogeyn waxaa jira hadda oo aan iska aamusnaa oo rabaa inaan idin sheego waayeelada sida saraha maxamuud saleebaan loo bixiyey saraha loo bixiyey cawareere iyo cawareere qabiil qabiil walaalayaal saraha la dhaho garacad minnesota qabiila loogu bixiyey walaalayaal bal inadii ay gaaladu lahaayeen islaama ayaa lagu wada kufsaday waayeela qaar soomaaliya loo celiyey qaar aan garanayo oo soo booqday isbitaalka soo booqday waxaa kufsaday waxay ahaayeen madowgii oo maaragtay bulanada ka shaqeynayay nimankii qaar waa la qabtay hadda laba bilood ka hor islaam baa la kufsaday ma sheegaya sarta lagu kufsaday laakiin islaamihii waa la dhameeyey waa la wada kufsaday taasaan ila socodsiinaya oo ceeb ah waalidkaas owlaadoodii waalidkood bay guri ku ilaaween maraykanka waa noola ogolyaha diinteena firii baan u nahay anigoo qof dhallinyaraa weligii allahay ma ogolaanin nin la ii soo diray oo guriga wax ka sameynaya inaan keli ahaado wiilka habrita uaan wacan jiray ama banaanka uga bixi jiray mar walba dad baa u yeeran jiray waayeeladeena dad uma yeertaan waxaa la iska dhigaa wax korontada sameynayo kale wax taleefonka sameynayo kale taleefon baa lagula soo haraa way yaqaanaan waayeelada open the door waad ogtihiin hadda ka horo xataa bangiyada markay aadaan waayeeladii waa la dilay ama soomaali haddisha gang ah ama islaantii u dambeysa wejiga laga bedelay gabar 18 jirto madowaa dishay lacagteedaa lagu dilay waxaa la ogyahay waayeelada inay guriga lacagta dhigtaan ilan dowladday ka qarinayaan bangiga lacag ma dhigtaan lacagahaasaa loogu soo qaar laga dhacaa qaar dahabkaa lagu dilaa islaamaha markay lugeynayaan waa laga waaniyey hadda gurub gurubay isku raacaan awel kelikeli markay ahaayeen waa la dili jiray madowga waxaa ka dhaadhacsan lacagta way iska wataan waayeeladayna meeqaa surka la gooyay odayadii meeqa kooma galay waxaasoo dhan cid ka hadasho ma laha waxaan leeyahay dhallinyarada wiilasha taraaga saaran iyo gabdhahaba walaalayaal waalidkiina ogaada hooyo waayeela oo 18 jir ama 7 jir ah waa lay kufsadeen ma oran karto ilmaheeda kuma oran karto way qarsanayaan isbitaalkaa lagu ogaaday waxaan idin leeyahay hoos ogaada waalidkiina caruurta keliya maaha
inaad aniga igu soo ordaan maaha meelahan taabanaya waa very sensitive waa wax loo baahan yahay in laga hadlo waana hadlayaa intaan noolahan hadlayaa waxyaaba badan baan ogahay dhiikeerada soomaaliyeed ilmaha waa lagu kufsadaa xataa idin sheegaya way dhacday wiilal gabdho yaryar 4 sano jira kufsaday qaar lala cararay ilmihii qaar sheegeen waa idin sheegaya hooyada ilmaheeda dhiikeerka keenaysa oo 500 ayaa la siiyaa asxaana idin sameeyaan dowladdu ma sheegin dowladda inay u sheegay aheyd ilmaheenni iskuulka way ka dhaceen wixii ka horreeyey 2008-kii ilmaheenna number 1 ay ahayn hadda waxa weeyaan baaba weeyaan qoomuluudka ciyaalka zaa'id bay u badan yihiin ilhaan cumarna ugumaba sii jirto way sii dhiirigelisaa way la kulantaas xog aan ogaaday dhalinyaro hadda khaniisya ayaa waxay rabaan inay masaajid furtaan ku baraaruga waad hurudaan masjid khaniisyada leeyihiin oo muslimna la furaya waa idin sheegay dhalinyaradeenni khaniisya wada bateen waayo hooyada ku hurda ilmaheeda oo la kufsanayo islaama waxaa jira dhahaya john waa macalin dhanyaa iskuulka gurigu yimaada wiilkayga u fiican yaho dhar buu u iibiyaayo waayo nin gaala cunugaaga dhar ugu iibinaa wuu la soo seexdaayo ilmihii baa la soo seexanaya ka warrada gaalkii hooyada ogolaansa inuu soo seexdo waa hurdaan waa baaba'deen ma fahamteen wadamada ilaahay eeshiyaana jooga oo oromaa joogta oo wadamana lamidaa jooga cararka iyagoo ilmahoodii iyo gaalo daba cararayaan iyo fusqaan sameynayna waad hurudaan jaahiliin baatiine wax akhrista waa adduunka la socda oo hurdada ka kaca waa hurdaan asalaamu calaykum aad iyo aad walaalayaal gabadha waa dhegaysatay maan ka filaa shaksi ahaan waxay ka hadlaysay maamooyinka inaa guryaasha lagu kubsado dhalinyarta inaa walaalayaal nin gaala intuu yimaado gurigiisa gaal muxuu ka soo doonaya oo yidhaa inankayga islaanta tira nin nacbu u keenaa oo waxaa ka jirow gaal xataa sheekh mustafa wuxuu yidhaa nin ilaahay aaminsanayn intuu kuu keena hadiyad ma dhici karayso ilmihiisuu la seexdaa waxaa laga helaan bulshada soomaaliyeed walaalahayow dumarka waxaan farayaa shaksi ahaan hooyooyinka ciyaalka yar leh amba dumarka fiican ee hablooga ka warhayn habliinna ka warhaya ciyaalkiina ka warhaya adduunkan maanta la joogo wax powerfula waa dadka qoomaluudka qoomaluudka la wadwado hadday shicibka soomaaliyeed saamayso shicibka jabuutina way saameynaysaa dhinaca ku nool soomaaliun baan nahay gaal qoomaluudnimo haddeed masaajiddii baa la rabaa inaan la keeno dadkaygii baana noo soo adeegsanaya gabadhaa ka mid tahay halkan kuwo ka mida jiro soomaaliya oo noocaaya dhulkan waa powerful hadda baarlamaanka ka xoog waa powerful shaksi ahaan marka walaalahayow ka foojignaada waxaa wax fiican maaha oo wuxuu ilaahay qoomo luud luud nebi buu ahaa waa qoomkii dhadhnaa ee ka imatay waxaan nin fuula ee la rogay raggooga iyo dumarkooga xataa islaantiisaa ka mid ahay luud marka walaalahayow ka foojignaada waxaan wax fiican maaha dhalinyarta hooyooyinka aan farayno habliinana mar waliba ku waaniya inay diinta shaksiyaan diinta islaamka ay qaataan walaalayaal kuwaaniya because xadiisada qaarkood dhalinyartii oo wax yar soo yar barbarata qur-aan bay jaamacadda galaan iyo kiyo madhanba wax waliba intaa laga shuba lagu shubayaa toodooda imika iskoolkaa lagu dhigtaa qoomaluudnimada cishoor video waxaan daawanayay islaan cadaan oo inanteedii oo 8 jira ku baarlamaankii muujan maraykankaad kale inanteedaa baraysiin sex anal nacam inanteeda yar baa baraysa iyadoo intaa leg inaa gabadha yar dabada lagaga tegi karay waxa wax diiniyan fiicanna maaha marka walaalahay waxaa niga codsanaya hooyooyinkana aan u sheegayaa ciyaalkiina ka warhaya hooyooyinkiina waaweyn ka warhaya dhaqankan xun iyo iminka suuqii soomaaliyeed lagu baahiyey aad iyo aad taa dhinaca waan kaga baxayaa walaalayaal dhalinyarta shaksi ahaan waxaan kaga digayaa ee reer jabuuti siiba gaar ahaan amba dhalinyarta kale soomaaliyeed ee soo maraysa meelahan maxaa na yidhaha liibiya soo maraysa liibiya soo maraysa ee qaxootiga soo maraya ee doonaya ilamaaya inay galaan yurubta walaalayaal carabtu aniga shaksi ahaan carabta marka la yidhaaho ma jecliyi haddaan been sheegeen waa dad islaama annaguba dad islaama nahay dadka sa ula dhaqmaan shaksi ahaan ma jecli dad fiican maaha waxaana daawasiin doonaa video marokaangu say dadka masaakiinta hadday noqoto soomaali iyo hadday afrikaanka kale noqoto ay u galayaan ay u laynayaan xataa rasaasay la dhacayaan way ku joogjoogsanayaan marka dhalinyarta reer jabuuti amba dhalinyarta soomaaliyeed ee nabadii t v ku xidhan walaalayaal waxaa niga codsanaya taariibku wax fiican maaha wallaahi nin cisho wuxuu sheegayay 4 carab oo AK-47 haysata annaguna waxaan hayn 30 qof
intii hableenii qaateen bay nagu war fuuleen raggii qaarkoodna barbay fuuleen buu waaba afar qof iyakuna saddan bay ahay hadday ku ordaan saddexanba afar baa dhiman lahay qoryaha way ka qaadan lahay walaaleyaal carab sida yuhuuddaa loola dhaqmaa carab sida yuhuuddaa loola dhaqmaa carabtu indha xushooda male indha baqana male dhulkan aan joogno waa dhul gaaleed waxaan ku joognaa immigrationki iyo wax sidaa gaalada xataa kuma jeclo waa waxay dhigeen waa xeerka dhigan yuhuudda anu yuhuudda wax badan oo ku taageeraa jira dadka masaakiinta ee falastiiniyaankaa siday u galayaan unbaan ku taageerin mee carabta waa dadka fiican carabta way ka fiicanyin wayna ka nasabsan yihin walaalayaal shaksi ahaan bal ila daawado videoga na tusayo Bonjour à tous, il faut qu'on parle. Je pense que vous avez tous vu ces images horribles du massacre de Melilla, un sol recouvert de cadavres, des gardes qui frappent des corps inanimés, un massacre qui est le résultat d'une complicité entre le Maroc et l'Espagne, dont il est temps qu'on parle malgré le silence des médias à ce sujet, et que je vais vous expliquer maintenant. Pour bien comprendre, ce massacre a eu lieu à Melilla. Melilla, c'est une enclave espagnole qui est située près du Maroc, et c'est l'une des seules frontières européennes terrestres en Afrique avec la Ceuta. Donc c'est une route qui est utilisée par les migrants pour passer du Maroc directement à l'Espagne et donc l'Europe. Et depuis plusieurs années maintenant, le Maroc utilise les migrants comme monnaie d'échange, comme moyen de pression et de chantage pour faire céder l'Espagne sur des problèmes politiques qui les concernent tous les deux. Je vais vous expliquer ça. Ça fait des décennies maintenant que le Maroc essaye de récupérer le territoire du Sahara occidental. Le Sahara occidental, c'est cette région qui avant était une colonie espagnole et qui depuis est devenue ce qu'on appelle un... صح الواحد الله عيد مبارك ما توا وعرفوا ويان مرة وإلى سياسة كارلو صح لكن واحد دوني يقول لنا الواحد كتار تابتو أربع أربع ما أرتي صعود تيو أربع ما أرتي كذا يصير مرة وإلى دبي يقول رأيو صح ودوني أنا إلى هذا بتغنى وكان ديت كي ما ترى إلا تشلو إلا تشلو أرت واحد عندك وجود بدن walaalayaal waa nabadii t v maanta barnaamijkaygu barnaamijyadii hore ma ahayn waxaan ka hadlaynay dhaqan xumadan iyo waxaan lagu soo wado bulshada soomaaliyeed hadday jabuuti noqoto hadday noqoto maamul beeleedka iyo hadday noqoto the great somalia qoomaloodnimadan iyo dhaqankan xun iyo waqtigan la joogo guurkii oo soo yaraanaya hablihii markaad u bandhigtid waxaad ka yaabaysaa saan niga lahaa maalintii hore waxaa odhanaya imika muxuu guursan haddii hable usoo bandhigtid guur xalaal waxaba ku moodayaan qof desesperaya desesperaya de qof de khalaas ee ka dhammaato waxba ahayn waxay ka jecel yihiin adoo wejista caawa ii kala kici
عاوي كلك عوا ديار عاوي كلك عمرك نقطة وا ديار مجور نو مركا ولا الروح عيو بدن إله قبل الناس وهذا عورضة ولا ليال عيد مبارك بن إله عن فرتي وحجر جبوتي وحلا ينا درح عنود درح عنود كدت كدت بدك كجلاو عنعنا عن فرتي نبدي تي في ما لينك استمل بع أنت ما أنت وعيد وذا علي ما أنت وعيد وأسكت دعاء السنة إنه إله نودم بدافو إنك أنا إله النار نقول جرو أنك أنا إله نودم بدافع إن شاء الله وحنا لنا إله نودم بدافع وحقنا جرنسي إله هاي بس كبر لنا ولا ليال وحنا إله جمع مبارك أنك ساعد يا برب سلام دي النهار دي وكا سكن نور لنا ما شاء الله هذه أدوال النص الدعية إنه إله جنة الفردوس لا على الناس كوكن تسو هذه أنا بدي تي في waxaan u sheegay beesha garxajisintan barnaamij ka bixin wuxuu soo siiday la yiri Muusabiixii wuxuu soo siiday la yiri 500 oo iyo caafiyo dadkii xidnaa 500 ee qof 500 ee qof wuxuu waxa laga reebay ninkii halgamaagay Uldoon Jabuutina waa saasile dadba la soo siiday uu Ismaaciil Umar Geelle waxa laga reebay ragga waxbana kuma xidno xaq darri ku la xidheen كمربنا وقفكو مدحوينا دوكورا كمربو إسماعيل يا خضرا بيسو نبي محمد وخير وخلق الله يا ذركيبة دي دي إنو دين تيسلامك قولوا هبلوها قريشتا كو قسل السالي قسم ماها قفكا دورا كمدونا يهو قفناو كجعلان قفناو كمجعلان كرايو ماها إنا لغو ولا جعلان لغو مربو هدهد دادكو ولا جعلان يان هبليه يادو هايد محايا يدي أذير رمو أكوان دين عن كندا جوغ أتاوي جوغان منا مد بفور لباقة با لابد وخنيسين بكو ديبين إسماعيل وعيالك أذرك واحد. مرق عدد لكم مرة بعدين داين لكم مرة أبو الناس تين. ولا لي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركات. إلهي عدد قصوم الناس صوم كعك بلو إلهي جمعة نجاك بلو إلهي جنة الفردوس لا على هن الجيو إلهينا ندم بدافو. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركات. باي. يا النبي تي في.